ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goordhoweyd ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan nin ay ilmo adeer yihiin Muuse Biixi Cabdi, hoggaamiyaha maamulka Somaliland oo ka dagaalamayay aagga Maraaga isla markaana ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ciidamada habar awal ee waayihii u dambeeyay aadka uga dagaalamayay dhankaas iyo aagga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa warqabad TV u shaaciyay in ay gacanta ku hayaan isla markaana ay qabteen nin ay ilmo adeer yihiin, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hoggaamiyaha maamulka Somaliland. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa xubno Muuse Biixi uu dhabarka ka soo taabtay, kana dalbaday in aysan sharaftiisa hoos u dhigin oo ay ka dagaalamaan aagga Maraaga. Ninkan ayaa ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waxa uu ka mid ahaa xubnihii madaaficda ku garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale mararka qaar ahaa sargaal si toos ah u hoggaaminaya ciidamada ka dagaalamaya aagga Maraaga. Ciidamada Cabdi Madoobe oo u daatay barqinimadii maanta aagga Maraaga ayaa ku guuleystay in ay fariisimo badan iyo goobo muhiim ah oo ay fadhiyeen ciidamada SNM ay ka kiciyaan, waxayna sheegeen in ay hadda gacanta ku dhigeen isla markaana ay hayaan dhowr dhalinyaro ah oo ka dagaalamaysa aagga Maraaga. Waxayse sheegeen dhalinyaradan in aysan siin ahmiyad gooni ah balse hadda ay gacanta ku dhigeen sargaalkan muhiimka ah oo inta hadda la og yahay sheegtay inuu ka mid ahaa saraakiisha madaaficda hagta ama hoggaamisa ee sida tooska ah madaaficda ula dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa marka ciidamadu ay gacanta ku dhigeen isku dhex yaacay isla markaana tarsaasi iyo hadallo badan oo iska soo horjeeda goobta ka sheegay, waxaana uu sheegay isla markaana uu u doonayay in uu ku adkaysto ama ku dhunto inuusan dagaal qayb ka ahayn isla markaana uusan dagaalka waxba ka ogeyn, taas oo ka dhigan in si walba dhinacyadan ay ugu kala fogaadeen marka la fiiriyo dagaalka iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Balse ciidamada xaq u dirirka oo weydiiyey waxa uu ka qabanayay gudaha Gooj Cadde ayuu u sheegay in isagu uu ka mid ahaa saraakiisha gacanta ku haysa madaaficda isla markaana marnaba uusan dagaal toos ah oo dhacay qayb ka noqon. Maba oga ninkan in kuwa madaaficda ku garaacayay Laascaanood ay yihiin kuwa ugu dembiga badan oo ay ka dambi badan yihiin ragga ay iswajaheen dhalinyarada xaq u dirirka ah oo iyagu si la yaqaan ula dagaalamayay dadka ay ishayaan, balse kuwa ugu dembiga badan ee ah in maxkamad lasoo saaro lalana xisaabtamo waa kuwa madaaficda ku garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in uu yahay dembiile weyn oo Muuse Biixi uu usoo dirsaday in uu dadka dhibaateeyo. Ninkan ayaa la sheegay in ay qaraabo dhow yihiin hoggaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi, waana waxa uu ka mid noqonayaa qoyska ama faamilka Muuse Biixi oo markii ugu horreysay ku soo hoobanaya dagaalka. Dhowaan wiilka Muuse Biixi ayaa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ahi waxa ay ku qaban gaareen aagga Caynaba ama inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba, isagoo halkaas doonayay in uu ka booqdo saldhigga Gooj Cadde. Muuse Biixi ayaa la soo wariyay in muddo laba habeena uusan il isgelin sabab la xiriirta baqdin xoog leh oo uu ka qabay in wiilkiisa la dhibaateeyo ama uu u gacangalo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Haddase xaaladdu dhan kale ayay isku rogtay oo markan waxaa loo dabamaray dhankaas iyo saraakiishii ay isku jifada ahaayeen. Ninkan sargaalka ah oo ay ahaayeen isku jifo hoose ayaa gacanta lagu dhigay waxaana si toos ah looga qaaday tallaabooyin kala duwan oo saameyn ku yeelanaya, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida ay dhinacyadan iskula fahmeen in meesha laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan hoggaaminaya ee SNM. Saraakiisha xaq u dirirku waxa ay warqabad TV u sheegeen in hadda ay ninkan gacanta ku hayaan ayna ku hanweyn yihiin inta salaadda maqrib ka horreysa ama aasmadoobaadka in ay cagta mariyaan fariisimo kale oo ciidamada SNM leeyihiin isla markaana xogo kale oo ninkan ay ka heleen iyagoo ka duulaya ay ku guda jiraan sidii xubno kale oo muhiim ah ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxayna sheegeen markan in ayba u jeesteen in ay soo qabqabtaan dadka jifada hoosala ah
أما قرابة أيهين مسبحي إيه كأغلو أغاقهاس تاس أو موچينيسا سيدا أي لنحياد أقاتين غو آمك لدوان أو أه غو آمدي أغو دبيهي إيه ميشا لوغا ساري لها نيدام كان SNM يئن ديگانا دا أي كسي حاول كلا سراكيش حاقو ديروركو وحيوار كان إن لجوغو وقتيجي أغو مهيم سنا إيه لسو أفجاري لها وحو البقو لحريرا نيدام كا SNM يئن أو كسي حاول كلا ديگانا دا SSC SNM waxay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyay waxaana jira khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay xitaa gudaha beesha isaaqo ku aadan in SNM laga taqaluso iyo in ay mar kale sii hoggaamiyaan maamulka isaaq waxa beelo badan ay u arkaan in la joogo waqtigii la soo laabi lahaa albaabka SNM isla markaana loo sheegi lahaa in SNM waqtigeedu uu dhamaaday muhiimna ay tahay in laga wada qayb qaato ama la isku garab istaago sidii siyaasi aan dhig soo daadin uu hoggaamin lahaa dankaas iyo maamulka beesha isaad taas oo fariin aan fiicneyn u direysa Muuse Biix Cabdi iyo Maxamed Kaahinka isaga dhaxal suuha oo ah oo labaduba ku soo gala ololaha inay yihiin SNM balse markan SNMT ayaaba noqotay anti iyo wax laga cararo oo si toos ah isugu shaabadeeyo waxana hadda ka socota gudaha beesha isaad in qofkii lagu sheego magaca SNM uu noqonayo qof liita qof dhigicaba qof dhig daadiyay iyo sidoo kale qof aan rajo badan laga yeelan karin taas oo direysa farriin kama dambaysa oo la xiriirta xaaladda iyo sidoo kale qaabka wax looga qaban lahaa dhinacyada kala duwan ee saameynta leh ayaana u muuqda in ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyay iyo sidoo kale go'aamadoodii ay doonayeen in ay meesha kaga saaraan wax walba oo nidaamka SNM uu doonayo isla markaana agagaas ay ka qorsheynayaan taas oo meesha ka saareysa isku dayada kala duwan ee nidaamka Muuse Biix ay doonayaan inay saameynta ugu yeeshaan deegaanka ninkan ay qaraabada dhow yihiin Muuse Biix Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli karo Muuse Biix iyo go'aankiisa ninkan waxa uu ka mid noqonayaa isla markaana sida saraakiisha xaq u dirir ku warqaba TV ay u sheegeen oo si degdeg ah loogu gudbin doonaa dhankaas iyo magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland halkaas oo si weyn maxabsi loogu gelin doono isla markaana aad loogu ilaalin doono dhawaan heshiis dhexmaray dhankaas iyo maamul goboleedyada Khatumo iyo Puntland ayaa la isku afgartay in maadaama hadda magaalada Lascaanood ay ku jirto xaalad dagaal isla markaana aan lagu mashquulin karin ciidamada ku sugan gudaha magaalada Lascaanood in maxabiis ay gacanta ku hayaan oo dagaal ay u jeedaan maxabiista la geeyo dhanka Puntland Garoowe ayaana noqonaysa halka rasmiga ah ee maxabiistan lagu hayo isla markaana si toos ah loogu xisaabtamayo waxaana tani ay meesha ka saareysa in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan gudaha magaalada Lascaanood ay waqti ku lumiyaan inay gacanta ku hayaan maxabiista SNM la xisaabtamaan su'aalo weydiiyaan baaritaano ku sameeyaan ama wax go'aan ay ka qaataan waxayna tani ka dhigan tahay in saraakiisha xaq u dirirku aysan jirin wax ka dambeysa xabsi ay ilaalinayaan iyo cid gaara oo ay ka baqayaan inay ka baxsato meel allaala meeshii loo diray xilli dagaal socodana ay dagaalka geli karaan warqaba TV ayaa idin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka jabka nidaamka SNM iyo guuldarooyinka soo gaaray